كمانان محابيسا او كوحران حابسي قوين دالكا كونغو او سيوين امان كيسا لو الاليو ايا اسنين تيسكو دي اينا اي كبحسدان رساس علوس ايا صباح نمدي اسنين تكدعدي حابسي قوينغو اي عاسمدا كينشاسا او اه كان قوين دالكاسي محابيسا ايا اسكو دي اينا اي كسوا بحان حابسي او بوحدافيي افايين كدولاد دا كونغو باتريك مويايا ايا برتيسا ايا اسكو حقيتي اينا اي جرتو اسكو دي بحسشو warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ciidamada amaanku ay dileen qaar ka mid ah dadkii isku dayay inay baxsadaan rasaasta ka dhacaysay gudaha xabsiga ayaa bilaabmatay saqdi dhexe ah xadii sida ay sheegeen dadka deegaanka subaxnimadii isniintana wadada hormarta xabsiga ayaa ciidamada amaanku xireen adeegyada amaanku waxay u diyaarsan yihiin inay soo celiyaan nidaamka amaanka waxana dadka kinshasa loogu baaqay inaysan argagixin muyaaya ayaa sidaas yiri muqaal laga soo qaaday gudaha xabsiga ayaa muujinayay meedo dhowr ah oo goobta yaala xabsiga Makala waa xabsiga ugu weyn ee Kongo oo qaadi kara 1500 oo qof ayaa waxa ku jira in ka badan 12,000 oo maxbuus oo intooda badan maxkamad sugayaal ah hay'adda Amnesty International ayaa ku sheegtay warbixinteedu ugu dambeysay ee ay soo saarto BBC oo xigeenaysa mas'uuliyiinta ayaa sheegtay in boqol iyo 29 qof oo dhimashahay ay ka dhasheen shaqaaqada xabsiga xabsigan oo lagu magacaabo Makala oo soo jiray ilaa 1900-maadkii ayaa qaadi kara 1500 oo maxbuus balse in ka badan 14,000 oo maxbuus ayaa ku xidhnaa halkaas sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP sanadkii 2020-kii BBC-da ayaa la hadashay sarkaal xabsiga ka tirsan oo ka warramay sida ay dadku ugu dhimanayaan halkaas xaalad xumo awgeed oo ay ku jiraan cunto yari iyo nadaafad darro waqtigaas waxaa lagu qiyaasay in 600 kaliya ay maxaabiistu ahaayeen kuwa xukun lagu xukumay inta soo hadhayna waxay u xayirnaayeen nidaamka sharciga ee dowladda Kongo halkaas oo kiisaskoodu ay soo jiitamayeen sanado badan wasiirka cadaaladda ayaa ballan qaaday inuu sii xoojin doono dadaalada lagu ciribtirayo saxmadda xabsiyada dalka 7 sano ka hor ugu yaraan 4,000 oo maxbuus ayaa ka baxsaday isla xabsigan ugu weyn dalka Kongo maamulka ayaa isku dayay inuu yareeyo ciriiriga iyadoo 10 maxaabiis la sii daayay bilihii lasoo dhaafay ma jiro wax hadal ah oo ku saabsan dhacdadan isniintii oo ka soo baxday madaxweynaha Kongo oo ku sugan dalka Shiinaha halkaas oo uu booqasho rasmi ah ku joogo wasiirka cadaaladda ayaa ku tilmaamay weerarkan ficil qaran dumis ah oo la qorsheeyey kaas oo lagaga soo horjeedo dadaalada lagu hagaajinayo xaaladda xabsiyada baaritaano ayaa lagu ogaanayaa si adagna loogu ciqaabayaa kuwa soo abaabulay falkan qaran dumiska waxay heli doonaan jawaab adag ayuu yidhi wasiirku wasiirka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la mamnuucay kala wareejinta maxaabiista ku xidhan xabsiga waxaana uu sheegay in maamulku uu dhisi doono xabsi cusub iyadoo dadaallo kale lagu dhimayo maxaabiista